dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyay waday dib u dhiska iyo dayactirka iyo sidoo kale casriyeynta wadooyinka halbowlaha ah ee dhex mara caasimadda Hargeysa ayaa bilowday dhismaha halkani oo ah wadada xira awr gaar ahaan iskeeska ifyaaxro ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa waxaana laga wadaa dhismaha laamay casri ah oo isku xiri doonta xaafadda Xera Awr iyo inteeda kale wadadani ayaa ka mid ah wadooyinka faraha badan ee dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay muddooyinkii u dambeeyay ka waday gudaha caasimadda gudoomiyaha cusub ee degmada Ibraahim Koodbuur Mustafa Ibraahim Aadan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale injineerada dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray dhismaha wadadani oo maalmahan ka socotay degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa waxaana bulshada ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ay soo dhaweeyeen wadadani casriga ah ee isku xidha xaafadda Xera Awr gaar ahaan iskeeska ifyaaxro iyaga oo ka waramay baahida ay u qabeen waxa ayna dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee uu hoggaaminayay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogi ay uga mahadnaqeen dhismaha wadadani ugu horeen waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa Mustafa Ibraahim Aadan waxa uuna ka waramay dhismaha wadadani iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay xaafadda Xera Awr isaga oo bulshada ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay si muwaadiniinta ku nool degmada Ibraahim Koodbuur loogu adeego waxa Ilaahay mahadiya maanta inay noo bilaabantay wadadii ka bilaabmaysa Xera Awr ilaa iyo commissionka ku dhararan wadada cabirkeedu waa 2 km maantana way bilaabantay waxaan u mahadnaqayaa qolada wadooyinka dawladda hoose oo wadadan ayaamihii ugu dambeeyay gacanta ku hayay keebkeeda iyo hagaajinteeda iyo bucbuuskeeda maantara waxay noo bilaabeen inay dhismihii rasmiga ahaa ee daamurka ay ka bilaabaan way soconaysaa ilaa 600 km maanta la sameyn doonaa inta kalena waa la dhameyn doonaa sidoo kale wadadan waxa ku dhex jira oo mashruuciyada ka mid ah Kalfar Bogos oo laga sameyn doono laagta Beyle Beyle dama marta laagtaasoo noqon doonta laag Briisha oo gawaadhadu dul maraan oo wadada mashruuciyada ku dhex jirta sidoo kale waxaan rajaynayaa markay wadada inoo dhamaato in loogu guuro wadada jigjigayar eggs jigjigayar oo dabay maray ka soo bilaabmi doonta ilaa kaalinta total iyaduna ku istaagi doonta taasna waa mashruuc aynu ugu xiga waa la dadaalayaa maamulka caasimadu way dadaalayaan qoloyinka wadooyinka dhisaya way dadaalayaan degmooyinka way dadaalayaan waa la tartamayaa tartanka laynaga badin maayo Koodbuur ba inuu nahay dadka hoggaamiya contributionka ku hoggaamiya cashuurta ku hoggaamiya waxqabadka ku hoggaamiya inuu nahay insha allah aniguna waxaan ahay gudoomiyada ku cusub firfircoonideedii iyo waxqabadkeedii iyo dadaalkeedii iyo horumarinteedii ayaa insha allah diyaar la ahay dadweynaha degmadana inay dhinacay la qabtaan oo ila dhaqaajiya manajiniya iyadoo ay kow ka tahay dhaqaajintuna cashuurta inay soo bixiyaan dhankoodana qaar ka mid ah dhalinyarada haweenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa soo dhaweeyay wadadani cusub ee maanta ay hirgelisay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyaga oo ka waramay baahida ay u qabeen xalay toola anigoo hurdo ka soo kacay oo salaadii subax soo baxayaan arkay wadadan oo laga shaqeynayo waa xidhaahay loogu mahadnaqo in muwaadinka isagoo hurdo ugu soo toosatiyo cashuurtiisii loogu shaqeynayo oo waxa aan horena u arag aan ugu mahadnaqayno nimanka isbeddelka cusub la yimiday gunaanadka waxaan kusoo gabagabeynayaa baahda miidiyaha ee dawladda hoose iyaguna hari habeen u taagan inay bulshada indhaha caafimaad qaba u soo bandhigaan oo dee waxayna daashatay siyaasad iyo rabashiyo balaayay waxqabadkaa lagu nuursado dalka ka socda oo dal wax lala qabsado bismillaah magacaygu waa Bilaal Jir Sadar Raxmaan gudoomiyaha iyo maayarka cusubee loo soo magacaamay degmada waan u ducaynaa waxaan nahay dhalinyarada Xera Awr adiyaa wadadana nolol samaynayna abtu aan ku faraxsanahay magacay waa Said Kawan soo dhaweyna cashuurteeduna lagu shaqeynayaa cashuur soo bixiya wadooyinka horena noo samaynaya aad iyo aad ilaahay ma taas kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee cusub oo uu hoggaaminayo maayirkeena khayr Allah siiye Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku xigeenka Khadar
خير الله سيان ما كاسس في عم بوش قين ريان دقمدن فرين كود بربان وذي الشيء ده كم إذا هاي أديات بيوم هتسيه وح في عم بيقبتين وضد عذار كسب بيسميين أديات نو نوصل وين إن عشورتي أنو بحين إني سفي عم بوح وقبتين سفي عم بوش قين ريان وعنا اللي يهدد وينها ريها رجيسا عاصمة ده عشورتي سفي عنها الله بحيو سوى هاي وحكة قرب أنا لينو وسميه أديات بنو سود وين أديات نو نقوم هذا قينا قدومي عسبيت دقمدا أديات بنو مغلي إيه قدومي هاي يجي هري سوير با لا بد أديات بنو قوم هذا قيا سفي عنو سفي عنو وين ولا شقيان عندنا كهالو حكة بتكون قلها دكان كدولة طوسة مقال هرجيسا حكة بدنا أي موتشين مخوت طبعا في ودق أحد قرب أنا وين أدي واسن قلها دكان كمقارن ما يركا يو قدومي هاي دقمدا خود بوربا أديات بنو قوم هذا قينا حكة بتكون أي موتشين وحيال بدن أو مغلا أي سميين أدي أدي أيام ما هنقينا. بح السلام يا ما يرك وضو إفي آخر ما تمرين يا رو قدي يا وما هتسي هاي. على نها بركة يا لنا هاي أنا ولا قوة تايدو أو ما تنين كي دولة دوش خيني يا بني كاكو تايدو أد بوقي مبدي هاي. ما تعدين كي معارف كنا والله لا يا وحلا ولا لا يا دلك كم ما عرنا وينو باهن هاي دلك هنا كيسكلة ما تبدح وينو بري وتر يا قول يا مهتمان إلى إن شاء الله إذا رجينا هنا واحد ياشان نبت قريو يا قيمة بدن ياشا ودن كنا ما أنت هذه قيمة يا إن قد دايا دجال خد باتلا ودن كنا إن قد دايا إن شاء الله بسم الله كريم نبى ما ننبو فرق قيمة ولا هي ما ننتمى ذا قيمة يلا تون تاش شعبك أكيني وتوهيا وتدالا هذين كيس شعبك يا كاس كاس بدا قيمة ويا لا إن شاء الله بسم الله كريم نبى ما ننبو هيا ما أنت هذو خنايا بيدو كنا بره دين هاي دون تان